madaxweynaha mudaxeedkiisa dhammaaday uu wareejiyo mas-uuliyiinta amniga uu ku wareejiyo xukuumadda, sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activity siyaasadda u samaysan karaan xilli doorasho, maadaama lagu jiro inkastay masaaxada siyaasadda markasta ay furnaatada ay sax tahay, iyo mandate madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midooda uu ku yeelanayo hadalada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay. Intaba waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin uma guulaysanin mise darro xilligaana aragtaano saddexdii subaxnimo lagudul yahay, waxaan u soo jeedin in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo loogu abanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho oo dhici karta. Dadaal kasta oo midooda bixiyey iyo tanaasub kasta uu sameeyey runtii taas beddelkeeda anaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dad go-aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go-aanka ayaga inaysan lahayn. Waxaan si darro ku soo hoyootay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go-aanka dalka siyaasadda ayaga leeyihiin. Laakiin qoraal kasta ama isafgarad kastoo gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo weliba iyadoo fariin qoraal ah. taasaan u dul qaadanay saacado u joognay ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan la hadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo hadalada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeeda ay yeeshaan. Laakiin taas ma dhicin.